بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في دونك سندقي استيال كون سودوادا برنامج كعا وهي دلجر وهبين سنين او اتلاد سوغل يسو افريل لباتنك بشا ابريل لبادا كون سدحي لباتنك قضبادا برنامج كعا وهي دلجر اتكود داوان دونتان كون دقي سدونتان وحا كاميدا قدوميها قدقة دورشوين كقبل كباري ووريس قارها سيا ورباحين تدلجر كان وربحيي أرما بضان أوقو سيا بحين تكاراركا وهالكا سيكب اللابان دولا جنرال أضواء يوسف تليها إذا مدى حوق الدلكا أو دقنينو ديري دادك شعبك آها إقاطاه دريسك إيدانكا وزيرك أمنيك الدولة فدرالكا هي صوماليا أو كقيب قلي آسك الله ونحرستي سركال سراء وكترسان إذا مدى الدولة دا. طوق المقالة دا مقدشو و أمرها دول ديجي موتا بجاج كاشاق يسا مقالة دا مقدشو يا عباشاكا تميد بجاج لي داسي مقالة دا مقدشو قدومياها قبل كبنادر و كاها اللي هول قال اللوغو مقعدري لدقالان كمان دورياها يدقان حمضا وجيجي سيلابادو كبلو دي مقالة دا مقدشو دكتر عبد عسيس هاجر عبدالله او كومغا لير دعوالت كان ميدا سياسيين تكسو جيدا مامولك جبالان او ورباهين تدلجر وقور بحيي حالات دا قبل كسول حدير حمد بونتلان يجبالان يولي بموشين لشاقي ان رئيس الوزارة حمسان لغا قد بيي اخي مكالي قضو بدا يقضو بكالو دور هيا دا استيال كغا بغان دون تان برنامج كا وهي دلجر برنامج كوحا ويدا كغا يمانا يا استوديها ورباهين تدلجر مقالة دا قال كعيو انيقو مادر هيا ايدا لسعود سينيا وحانا نغلا سعود تان حروما هدلجر وكوبا هسان للأدو قل مدو قيبا كاترسان صومالي لان دولة ديغان كصومالي دا حيبا هيا ماني عمان اذا عضاها اينو بهودا قلنا هيا صومالي امريكان راديو كي اي الواي 101.7 FM راديو دنجر عودك بلشادة قبل كأوهايو راديو جريبان الدقمدة جريبان راديو حرفي الدقمدة حرفو براها بلشادة لايف فيسبوك يوتيوب كا ويب كا دلجر اب كا دلجر يي ستريم لايف كو عار ايدا قو دانا دينا قلا سعوتان وديار قروبة دقيسيقي يداو شادة برنامج كا واه ايا دلجر معمول که دگمدو دیگه که وار مو هیان بیار راه که مکاتش شدن یه سی دیو عشان لحیان شعب که اسکا و حقوق بسمو کبوریان یادت که دگمدو در مکوبرن عدای کوبرن ما ورابیان شعب که معمول که دگمدو ملاشیران شعب که معمول که دگمدو ملاقی بسدن وحدی بیا یه وحی ربان یه هر مرکل ربو این لهیکسدو یادت که دگمدو عدی ای سنتشن عدی معمول کدو سروتالن عدی آلا ولتشن يا تلالغا سوغيا مهايات ميسي داد إيا دالا جلبي عان تشانو أو دقمدو تالينو فرينتان وحافظو ديساي شركة ديزجار سينتي إيه سامتل عان كوهر مريا سيداد قضو بادبا كومق ليسين محمد عبد الله قورشي وقدومياها قدقة دورشوين كقبل كباري وريسي قارها او اوسيي ورباهين تراديو دلجر ايا وحا او كاقاها اللي اهري ما بادان او قوسيي بحين تكاررك دورشوين كا وحا او او رمي وريا عبد الفتاح عمر قيدي يال وحا دين عيقا تاغن قدومياها قدقة دورشادة تيبك او قبل سن قبل كباري محمد عبد الله قورشي waxay maanta halkan ka fureen tababarkii loo furay shaqaalaha Tibek ee gobolka Bari ee dabcan ka hawlgalaya arintii kaararka bixinta si doorashada soo socotaba codayntedii in gudoomiyuhu halkan bal maanta iyo isku yimid shaqaalintee leeg bay ahayn shaqaalaha halkan yimid aan aad doomaha santahay Cabdi Fitaa Umar Geedi iyo tiimka Diljir waxaan maanta halkan ka furay kaarar qaybinta doorashooyinka oo gobolka waxa way dhowr ah maanta si waxa way baar leelo uga furmeysa waxa way gobolka Bari oo aan hadda halkaan u joogno munaasabadiisa aan joogno hadda furay adu hal saac iyo barka hor dad 200 qof ku dhaw oo kaar qaybinta degmooyinka iyo tuulooyinka iyo miyiga waxa way gobolka Bari kulli tagaaya ayaan waxa way halkaan isugu yeeray waxa naga soo qayb galay waaxiyaha amniga oo shaqada qayb ka ah waxaan kala waxa way noo yimid saxaafadii iyaduna door weyn leh marka dadka halkan jooga waa 200 qof ku dhaw oo ah dadkii face ka kaarar bixinta ama kaarar qaybinta cod bixiyaha oo aan rajaynayno inuu bir ka bilaabato gobolka Bari insha Allah shaqada saamaynta meesha la isugu yimid iyadayna ahayd marka dadkii dabcan ka qayb gali lahaa hawshaasi oo kaararka bixintoodii hawshooda gali lahaa oo dhaba meesha ku dhann mise qayb ka mid ah weli maqan
شغاله جبل كبري وشغاله سلوكه ترجل كل ما انت هالكان يجوعان تبر هرنا عقادنا يا سيد شغاله قبل لحيان عدي مكان وعد صعود هذي وسكر جوان لو قادنا أيوه لكن أنت بدنيت أما بقولك بقول وجوعان ما ده كره هذا غفبا مكان شغاله طبعا ما انت تبر كود فرتين وارنكا بحنت كاررك ارنكا دورشة لحير هوش الجلي شغاله هريدي وانجليت وسميبة مسكوع صب ويفوها كان شغاله عن هاد ما أنت ماشي تشوقة وشغاله مركو هرلا تابر يسد حدا عشو دتك ديوان قلي ويا وشغاله قرنا يا وحلا سوقاتي أنت وش غف في عنيد وحلا سمي راندوم سلكشن وكمبيوتر كسمي مرك دد عصب معها وشغاله هرو وشغينا يعني شغاله هرو وشغيني ده ما أنت ماشي شغيني يعني مس شغلنا وخير تاي تي هرو أو كلا أو طبعا تي إن كير بعدين كفلا شغاله هاد waxa shaqeynaya maadaama shaqadu hore u cusleyd shaqada doorashaduna ka soo culustay wuxuu dhanba kaar qaybintu waa shaqo fudud sababta waxa la fiirinayaa qofku warqad wato iyo waxa weey macluumaad ku yaala iyo inta kaar ku yaala hadays waafaqan waa la siinayaa marka maadaama meeshii aw lix qof ka shaqeynaysa hada laba qof baa shaqeynaysa meel goobti kastaba meelaha dadka badanna waa la sii kala jajabiyay meelba seeja waxa yaala 3,000 3,500 marka 3 tiim baa taagelaayo kala madax banaa laakiin tiim kasta marka wuxuu ka kooban yahay لابا قف قف هوبية يقف حقية شغالة هني مركب حكاية وقولي يا ميلي هروس يشوي كي يالين مثلا ميلا عصبة لو قلت لك هرب عند ميلي هي هور أول بلي سفر هراي وحس يجون قن كركب حكرة ولابا بقول كنت وحس كير جدي قد حق وحوي جدي سر تبك وحوي جو أمية وحس لابا بقول كير يكنت إن سنس يجون قن كرين قبل كبري هدر وحوي سيجون لابا بقول كدوبا iyadoo saas ilay isugu horeeyay wali yaala marka waa sejooyinka hore oo assessment-iga ka horeeyay diiwaangelinta lagu soo calaamadeeyay kuwa cusub maaha waa gudoomiye goobaha laga qaadanayo kaararka oo aad ugu talagashay gobolka oo dhan inay goobad ay noqonayaan siiba magaaladan Boosaaso dabcan magaalada ugu weyn ah oo dabcan la fili karo inay goobaha ugu badan yihiin kan Cabdifataax aad baa maasan tahay goobaha magaaladooyinka oo kala waaweyn yihiin dadka iska diiwaangeliyeen oo kala duwan yihiin degmooyinka qaybtood number dadu aad u badan ba iska diwaan galiyay oo degmooyinka gobolka dhanka badan good example Boosa ah degmada Boosaaso waxay ka seejooyin badan tahay oo ka cod bixiye badan tahay degmooyinka gobolka Bari inta kale oo dhan marka seejooyinka total koodu waa 414 gobolka Bari Boosaaso ugu badan 74 seejooyin saarsaaran ba marka jira meel 3,000 cod bixiye joogto oo hal seejo aba jirta ها ميل واحد شفته وحوي هل سيجاء لكن صدحتين بالجلنا يا شقاد سيمان وبار الليلة يوسعون يسال أبي يرد قبان الله قيبي تمر كنا سف بالجلايا رجوا سف بالجلايا كل وحي طبعا واحد قال ربنا كويت يوم قدومي مجالنا بوساسو حلو كل بدور شو كسب بيج مساع جود هان ما كحساب تنتين حلو كل دوت حتى قار قديني مقران كران ما كحساب تنتين سيد الصورة قال يوم نقول سدات كفاي لنا كران حلو مالنا وقرا هذا كله شرتة برشام حاول تصدق نوارون أو بوساس يو دجموين كله أو جبل كاهو أم بوس كلي أهم باشرو غندلي كجفتو وحب كيا وحب كيا لو تولو ينحب تسارم باشرة وحلا يرسيد أو جبت الله تيا gobolka intiisa kale waa qabow waa dhulka loo xagaa baxo laakiin waxaan rabnaa doorashadu waa hal maalin wax maalmo badan soconaya ma qofku marka maalinta faylka inuu soo galo oo safkiisa sugo waana yareynay safkii dheeraayo 2,000 iyo waxa weeye 3,000 maaha safka ugu dheeri 5 saacadood 6 saacadood taagnaanaya sababtoo ah dadka u shaqeynayaana waa aad baan u badinaynaa waliba Boosaaso tixgelin gaar ah la siinayo marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in shaqadu fudud tahay safkuna wixii la taagnaanayo muddada shaqada soconaysana ay hal maalin tahay doorashadu waa one day subaxii 6:00 furmaysaa khibrad badan waxaan ka helay doorashooyinka qardho iyo saddex degmo ka dhacay anoo gudoomiye seejada ugu dadka badnayd baan ahaa oo qardho qoriyaad si fiican marka 3,000 qof baa ku qornaa waxyaabihii guddigu ka bartay weey laysan leen arkay seejada ugu badan hadda 1,100 baa ku qoran 1,100 hadii saf la galo wixii shaqadaas u qabsoomi kartaa ugu badnaan 8 saac. Ha. Ma qabtaan walwal ah in dadka qaar idin ka maqnaan karaan. Nambarkii iska diiwaan geliyay magaalada Boosaaso oo kale ama magaalooyinka xibaha ku yaala oo dadkii tuulooyinka kale aadaan oo ay xagaa baxaan ama tagaan xataa iskuulladii qaar kood ay dadar xirid ay xireen. Waa jirtaa dadka waxa weeye horta nambar ahaan waxna isleenahay wax weyn dhinmi maayaan sababtoo ah siyaasadba meeshan ku jirtaa
كان بينا بلا ماي مالندو ورضو وشقيسنا يان أنا وعي قلما بلا ماي نقف حقي سيسالة إنه كتر ومرمون لكن ميد أقوى ردك إسديوان قلي هذا كارك وذا قادم ماي يان إذا نقول الحقا بحن غير بدن بحريسة ردك كارك قاتان وضعين مو وضعين دونا أرنت أسمرك سامين تذي يا رنيسة هذا مانتي وحوي قوان كي سوق ماله قوان كوا بلارية كوده وحن أبا هنا هاي مركة هذا نحوي وحن أبا هنا هاي مركة أرنتاس دت كوين كودير هذان وح بدن بعبش يتبش قبين ولا هاي وحن نقل من يدد أنا نو حقي كإيمان با وحوي نلكو خصبة جنرال أضواء يوسف راجع تليها إذا ماذا حوق الدلك الصومالية أيها الشيخ إني جيران برعة بضن أوحيدة تدريسك إذا ماذا قرنك وحنا ودقنين الدري دادك سي استعماله دريسك إذا ماذا وحنا بمركة فرصة قالقة إنه مقفى إيديستو شعبك الصومالية قبالة قار إيو قوبة بضن وإذا ماذا قرنك أي كدق ألا مايين سيدا أي أقع عن سيين إيدا كور دادك الصومالية إيه قودهان كنو لقايق الصومالية إذا ماذا قرنك إني قرب استاقن ciidamadooda qaranka inay gacan siiyaan sida deegaanada deegaana badan oo hadda argagixisada laga xoreeyaba dadka deegaanka ay u gacan siiyaan ciidanka haday noqon lahayd xuq haday noqon lahayd awood iyo wax kasta oo ay kari karaan dadka Soomaaliyeed taas ayaan horta dadka Soomaaliyeed halkan u marsiinay oo ka codsanaya waxaan kala rabaa galabta fursadan inay uga faa'iideysto runtii arrin kale oo ayadana aad iyo aad madluuc aan qusayn laakiin runtii aad iyo aad mararka qaar marka aan aragno naxan wajisa inaan ayadana aan wax yar ka iraado waxaad arkaysaa mararka qaar ama media qaybo badan oo media kamid ah ay adeegsadaan ayadoo la leeyahay ciidamadii halkaas dad ku dhacay ciidamadii halkaas dad ku dilay ciidamadii horta ciidan lagu ma noqdo qofku inuu daris kasto talkaan wuxuu ka soo baxay burbur wuxuu ka soo baxay dhibaato aad u adag waxyaabaha qaar oo ay aheeday inaan dadka shakhsiyaadka ah u helin in la helo hadda way fududa tusaale ahaan darisko kale waxa laga yaabaa meelaha ama gobolada qaar ama muxuu hayaa magaalada meel ka mid ah markaad aado dareeskan oo sida dharka caadiga ah suuqa laga iibiyo kale meelaha qaar lagu iibinayo inaad aragto ama dalka si sharci darrada lagu soo geliyo ama xuduudaha laga soo geliyo ama meel kale laga soo dejiyo ama qaab uu lagu soo geliyo oo dalka ku soo galo dareeskaasuna uu gacantooda gelaayo dad aan ciidan ahayn oo hay'adaha amniga aan ka tirsanayn dadkaasuna ay dadku dhibaateeyaan meedihii iyo bulshadii marka qayb ka mid ah waxay leeyihiin ciidamadiyana dibaatay ciidanka qaranka la dilay ciidanka qaranka la dhacay ciidanka marka qofku waxaan rabaa dadka Soomaali inay ogaadaan dad badan oo ciidamada qaranka ka tirsanay oo burcad ah oo dareeska ciidanka dareesi u eggashanay oo isticmaalay oo dadkii Soomaaliyeed dibaateynay oo dhacay oo dilaya jir إن أنا وح كقبلنا ومسؤوليتنا صارن أنت كران كان هن وكجرنا أكو حربنا تتك الصومالية تتك نوع عسو إن جران اللي وجدان إن وحنا جل قبسان إن نوع عن سيا سيد وح لوجا قبلها وح قال ربا تتك مرول بأديك سنة عيدا كيا وح عيدا كيا وح دلة ورجادة وح وح دباتينا يا بقول كي بس ديتا ما هن عيدا كليا تسال هذا كوع للي يا عيال ويرو وأنكو ساكلو توت ساقشت kaaso kala tuuta soo gashta qorina helay ayaa bulshadii Soomaaliyeed dibaateynay sharafkii iyo qiimkii ciidanku lahay ayuu marka muxuu ahay iyo ku ciyaaraya ciidanku marka runtii way ku jiri karaan malihi boqolkiiba boqol waa nadiif malihi way ku jiri karaan dad akhlaaqiyad ku ruuxun yihiin dad aan wanaagsanayn dad anshixii asgarinimada uu lahaa laga rabay aan gaarin oo weli laga yaabo in damiirtiisu siinayso inuu dareeskii u qaatay oo ayaga inuu ku difaaca iyo heeday inuu ku dibaateynay ay dhici karto way jiri karaan laakiin waxaan rabaa inay jiraan dad badan oo kale oo burcada oo hubaysan oo dadka dhibaateena inay jiraan wax in laga qabtana aad iyo aad ay muhiim u tahay hay'adaha amniga dabcan ay ku hawlayeen ama anaga ha noqoto ama hay'adaha kale ha noqoto dadka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa magaca ciidanka in la ilaaliyo gaar ahaan meediyuhu inuu ilaaliyo magaca ciidanka ciidanku
وما أديك أيان قف جار دن جارنا كما شقينا أيان واحد أبته يباتوين كوبا تتك الله كل ما وعيجا حيدن كو حيكفوا قادن قيسس كودي وحيجا لندورك ويكون دعوة مايا ويكون دمنا أيان قف كبني آدم جه وح أو بحيان وح أو قيمة هبضة ونفتي سيدي جيسة ويحنون جني سامركا متكا جرا جركر الدرس كوح أوقات أو قرقة أوقات فرنت الله إنك كجرا سدح يأفر جار يلا وعبا مرك أو دعوة ما بمركز تحدنا فرنت كل عبنا يسوي واجباتك ليش وقصي وضو مرك أو مقلو كداشيس عيدا كيا تتكدي عيدا كيا تتكدا مرك أو مقلو نية تبي كتها عربا مركا تتك برع الدعاه هو بيسن ومضى دعاية إن أنا لقط المام عيدنا سوى تجرى أنا وحقا قبنا برشدنا قيبها وقعدنا إنك قبطان هيا ده أمنونا أنت أيق مسؤولية كسر أيقون إنك قبطان وده سولنا س مجا عيدا كأننا نقول على أنا بتقبك إنا بتجلي ده برشدنا نقول على أدب مس وزير كوزارة أمن دولة الفدرال كاي سومالي عبد القادر جامع أيها كقيب قال أسك الله ونحرست الله بحدق لعبد العزيز وكجر يودي مقالة مقدشو وحنو تعسي يقويسك إهردي وكجر يودي سلو كلنا وحوفرين ندري إذا مضي الشعبك أجعون ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ما أنت وحن جوجنا جنازة الشهيد كين عبد العزيز وقرن كصوماليات يومضى صوماليات ميل وين وجيال وح حقيقة إلهي سبحانه وتعالى كل نفس ذائقة الموت إنه يري وقف والبو وما ركت كون كان جوجو أدون كان جوجو إنه جيريوناي وجيريد الدميناي لكن وحلوك للدوية قابط لوجيريونا يسد لوجيريونا وحا شرف يعز أهوالال كينا شهيد كينا عبد العزيز إن مانتا وقرن كيسا سوغو دفاعايو ومديس دفاعايو خوارش كدفاعايو إنو كشهيدي إلهي سبحانه وتعالى أكتي سنوحو كل إيهي قيمو يقدرين وحان رجينا إنو شهادة إلهي سبحانه وتعالى لكل ميو جندي سنكورابيو ummada soomaaliyeed guud ahaan quluubtooda ayuu ku nool yahay gaar ahaan ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo eheladiisa quluubtooda ayuu ku noolaan doonaa waxaan rabaa inaan maaragta ka halkaan kala dardaarmo dhamaan shacabka soomaaliyeed guud ahaan shacabkaygu wiilal iyo gabdho oo aad idinka dhasheen oo ilmihiina ah oo waalid u tihiin walaalidiina ah oo wax walba idina ayaa ma aragta shaqadan qaranka maalin walba u shahiida waxaan uusanaynaa khawaarijtaas in dagaalkooda loo kala harin qodobka labaad waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaad ku mahadsantihiin inaad bixiseen naftiina iyo xoogiina iyo aqligiina qarankan aad u bixiseen waxaan kitaab ku maraynaa dhamaanteena in hadii Ilaahay yiraahdo wixii uu Cabdiciis walaalkeena maanta u shahiiday iyo raggii la midka ahaa ka horeeyay u shahiideen inaan meel la hubo uga soo harno oo khawaarij dalkaan aan ka sifeyno hadii Ilaahay jira waalidkii dhalay Cabdiciis waxaan uga mahadcelinaynaa inay qarankooda ku hibeeyeen wiil akhlaaq leh diin leh ku dayasho mudan dadaal leh inay qarankooda ku hibeeyeen oo maanta ma aragta asaga oo walaalihiisa iyo raggu iyo gabdhuhu la shaqeynay ay aad u jecel yihiin Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka oofsaday oo Ilaahay la noqday هذا أمه سنتهين درين كان لما عبر كرو لكن إلهي سبحانه وتعالى وحو كان أيام كو قنع صنة إلهي سبحانه وتعالى أيا عبد العزيز نجع الله دي انت أسان كو قنع صنة وحان هبنا وحو أبحي إنه نغن دونان وح مصيري أه ومدان إيقو دي إيو قرن كو دي إيو عرض كو دي إيو مال كو دي لو بدبادنا إنه هاين هذا أمه سنتهين وحان اسكو أغنهي وان كو دب اللمينا وان اسكو دار سنينا إن خوارج دلكان لقى عرب ترو أي كبحان هدي إلى إيراد وهو إن مارك تشهد كلا بدن أي دعدونتو وهو رك بدن كلا إني نقدر دعوة عمد دونان وحاس أردن أنا جو أك أو مارك تكوت لجلينو أيان جلينا دجال كاس هدي إلى إيراد سدع سان مركي هرو لو جلي هذا أن أمه سنتين قلوب تين إلى سبحانه وتعالى مارك تا عيسوك إن مارك تهجاجيو آن ودع فينو ولا لكن عبد عسيس maaragta maanta saanaga horeeyo aan wada cafino anaga oo dhan saa u dhannahay shacab iyo ciidanba aadan u mahadsantiin salaamullaahi alaykum raxmatullaahi
دوقة مقالة مقدشو مدالي ايا ديقنين كسو ساري موتو بجاج تي استعماشو قدها مقالة مقدشو يدو الله شاقين موتو ينك لوكال ساري A اي بي اما رعوصنا لغو سو رغي حان كوني من ذكر مير قوبي يانو استيني انا يكب اللاباتو كلا رينتا موتو بجاجك A اي بي انقو كدولينو وأنكي غلا وزير هذا إنسو سارن يا وامرتي إنسو سارني قبل كبنادر فلنتي هذا أولها نسيبوناك ما أنت ستوسا أيه وبلاباتي برامج كاسكا هاي وأفر لباتي كي أنكو دواغني هو بلاودي بجاجلي إذا وحنو كم هذا علينا الناس يجوا هو كان سمين أو أمرتي أم بحني لكن صفقة دار أيه بجران هذا فلنتي أو أمرتي إذا هاد وحلا أيه وحيسو كرنا ونسل جوجنا waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay raado inaan boobsiino oo sida imaaragtay ay ku fuulayso ayagana culays kuuga yaraanayo inaan fududeyno waxyaabo badan oo la sheegsheegayo wararka suuqa ahaa hortooda ayay hadda ka qirteen $150 naga la qaadaa iyo xaggaas ay ka dhacday iyo waxyaabahaas ay aaminsanaayeen maanta waxay ogaadeen xaqiiqadii $150 beeray naqatay $100 beeray naqatay $100 beeray naqatay $100 iyo $106 in laga qaadaayo ayaga hadda afkooda ka qiray annaguna mar walba waxaan ku dadaalaynay inaan costiga ku uga baxay inaan aad iyo aad u yareyno si maaragtaan isu qaadano taasna maanta waxay keentay inaan is qaadano wixii kale oo dhiman hadii Ilaahay raad waqtigeeda aan ku hadli doonaa hawshaanina dadka gacanta ku haayo maamulka gacanta ku haayo oo dawladda hoose xil saartay ayagana waa ku maasan in dadaalka juriga ay bixiyeen waxaan rajaynaynaa in la sii laba laabo bajaajleyduna waa ku maasan yihiin inta isdhibayso oo maaragtay ka fikirayso inay arqaladeeyaan howlaha socdana hay'adaha amniga waxay ka qaadan doonaan waxa uga aadan hadii Ilaahay raado inta kalena waxaan rajaynaynaa inay shaqadu si wanaagsan noogu bilaabato nooguna dhammaato insha Allahu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu lanka kale bajaajleyda magaalada muqdisho ayaa amarkaasi ku tilmaamay inuu yahay mid qasab ah sidoo kalena loogu daray adeeg xumo iyo wadooyinka oo xidhan iyo lacag saaid ah oo laga qaado waxaa ka horreeya in horta wadada la dhiso qashig la xaqo magaalada bilaabeyda soo celisho wadooyinka la furo magaalada meel ay xirin male marnaaway xirin tahay digfeer ay xirin anigu macnaheedu waxa ay ku shaqeeyaan horta jaamku waxa keenayo magaalada xirin magaalada xirin tahay jaam waa ma qasab maano mar walba magaalada in la furo qof dowlad dambayl ay fiirsan qof dadan ay leedahay aan suurta teeda waxa qadiila shee toodo ma adib jirnay toodo dowlad bar aqal gulay dowladada haq la dhaayo ka badan ugu male afanta wala marka waxa adiila marka maadaama mootiga ay buufinayeen waliga mootigeen rijim u rnaadi rota qalina ugu taade mooti afar goon doona ka bixin dowladda ma noo gelin ka gadanay afanta wala dowladdu waxa ugu shaqaysa kaanto oo ugu shaqeyno ee idi aqabad aqab nugu weyn waxa tahay wada malaha horto wadig wada malaha hadda da inta ka baxdo oo dhinaca tarbuunka aad meel loo leexanay mala bakaara cariir way wadooyinka dhan way xiran yihiin hadda just maantadan wadadu way xiran tahay dhinaca tarbuunka warshadaha malaasi karo canshuurtaan hadda oo $15 maadaama bishii dhan $15 ka shaqeeyeen $7 lacag aan la qaado canshuurta marka hal mid canshuurta $15 bishii loo qaadayo marka waxa ka codsanaynaa madale $15 bishii ka shaqeeynuna waxa ka rabnaa $7 bar xaqa inaad dhiibno aniga $7 ibar kale adiga dibirno adiga master aniga $7 bar ogol lahay waxa jaam baladka dhigay wadooyinka oo xiran ma fura xaafada la mar lahay dhagxmiina ku xiran gudoomiye roodimri roodimri ilaahay ka cabso waa wayna tahriib waa wayna magafe waxaan rabnaa ilmahaas inay mootooyinka bajaajka ku badbaadaan gudoomiye waxaan rabnaa in ammaan aan helno waxaan rabnaa inaan abni helno waxaan rabnaa wadahaaqa inaan helno waxaan rabnaa inaan wax walba helno meeshaan hadda waxaa jiro saaki oo kale 12-kii imaaday ilaa haddana nidaamka ma jiro nidaam hadduu jiri lahaa oo qof walba lambar la sii lahaa xili hebel wakhtigaasa adigu qoran tahay imaam haddii qofka lahaa beele ahaaleed haddana waa kanaa saano meesha u taagannahay meeshiina ninkii la rabaa la xareynaa ninkii kalena banaanku iska taagan yahay dhibkaasaa qabna saameyn aad u baraalina ku leedahay adiga oo kale saaki waa soo baxday waxa u soo baxday inaad arsaaqad shaqaysata hadda inta waqti oo kaaga dhamaado iyagana 4 ama 10 qofood ka badan ay qaabili karaan dhibaatay leedahay AEB hadday canshuurta waxay noqonaysaa $7 inay ka dhigaan hadday ka dhigeen dhibaatay noqonay bajaajleyda canshuur bixiyaal waaye bishii $15 bixinayeen waxaa leeyahay AEB $15 shaqay shay maalmood $15 shaqaynin kaaga sii daranaya haddana
عشورتي سيدي وتعجنتها أيوة شغلة دينا حفلة لي مركا يسنقون دولد الشرع إن يدج السقف والباء شغلة دي سجبي إن قفك مسكين كأها إن الوصي دبعته نظام كدولية هدي وأسكرية أمني كسوق أيوة ودوينك وشغلة دي سجودن لها دبعتوين ككسر نقضي بججلي ذا مي مالهن هدي محاولة ده هذا أمان كسيدا هوش وضوطه يقولون لها ين دباتوين كلاقع عمانا مدعي لهن مركا يسن قونين شرع كستو لفولينا ايو مسكين الو فوليو مسكين ما مسكين لفولو لح سيدا آن اقنا هينا بجاجلي ذا بغولكي بسيديتا بغولكي بسغاشن قياستي وحو آد ويري تردى تهريب ياش لاني رضا لاني رضي إنا شقيستان او اي نلو الابورتان او هولوه دي قاسك اكو حلستان مقالة الاحديسي وارين بوغادين لح مامولك قبلك بنادر ayaa habeenkii labaad waxay magaalada Muqdisho ka wadaan howlgallo loogu magacdaray la dagaalanka maandooriyaha iyo dhaqan xumada wajigiisa labaad kaasoo laga fuliyay dhowr xarumood oo ku yaala degmada Hodan iyo waliba degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho kuwaasoo isugu iman jireen dhalinyaro caruur u badan oo isticmaala maandooriyaha Maxamed Axmed Diiri iyo ku xigeenka gudoomiyaha amniga gobolka Banaadir ayaa ka warbixinaya arintaasi waxa socda habeenkii labaad hawlgalkii gudoomiyaha gobolka Banaadir oo hoggaaminayay hay'adaha amniga iyo gobolka Banaadir ay ka wada shaqeynayeen oo xalay ilaa caawa oo habeenkii labaad ah socda oo lagu tagayay goobaha magaalada iyo shacabka Soomaaliyeed intaba muddo dheer ay ka sheeganayeen culayska ku hayeen dhalinyaro fara badan oo kala duwan oo ay isugu timaado kuwaas oo isticmaala maandooriyaha noocyadiisa kala duwan iyo dhalinyaro isugu jira gabdho iyo wiilal oo waxyaalo fara badan oo diinta islaamka ama dhaqankeena aan sax ku ahayn ama raaliba aysan ka ahayn lagu sameeyo lagu haya meelahaas goobahaas حالا وحان جرني لنكاس إيا الليدو عاونا وحان كهول قليني قوبفر بضان وأول قاملك قبل كبنادر مددر ودراسة كسمينا إيا ودبقلو كسمينا إيا هذا أمنق إيا مامولك إنتو بكور قبين وقبل كأوديوان قشناك وكالان هدا إيا دميهين عاوة ماليه آن تقني مال كمدة ومقعيد اللي يلاهدو سبا waxa lagu qabtay diriiska ciidamada militaryga oo ka kooban 45 joog iyo dhowr qori ilaa 3 qori oo AK waxana ku wareejinay oo markaas nala socdo hawlgalka qayb ka ah taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyay diriiskaas sida dareemaydiin meelaha qaar markii la tago waxyaalo fara badan oo kala duwan oo amniga inna dib ku ah anshaxa iyo dhaqankeena iyo diinta islaamka intaba ku banaaneyn ayaan ugu tagaynay caawa ilaa iyo xalay inta ka dhaxlay meelaha aan tagna waxaa ka mid ah sidoo kale boosh meesha la yiraahdo ka mid ah oo dhalinyaro fara badan oo waqti xilli dambe halkaas nalalka ay u dansan yihiin oo xalay wixii liida aan ku aragno kale iyo wax la mid ah lagu arkay ayaan ugu tagnay marka waxaan rabnaa hawlgalkan asagaahu waa uu socod doonaa muddo wuxuuna ka mid yahay amnigu ka mid yahay wuxuu ka mid yahay anshaxa iyo asluubta iyo dhaqanka xun oo magaaladan Muqdisho ku sii baahaya inaan ka hor tagno maadaama aan nahay maamulka u xil saarnaa ilaalinta iyo dhowrista bulshadan gobolka Banaadir degan دكتور عبد الشكور هاجر عدله او كما غادر دعاء والد ايا ورباهينتا دلجل او وربخيي حالده غوبل كسول يا سيده كلي خيرين حمدا دينا بونتلان يا جوبلان يا موشين لا شيغين لغا كيناي رئيس الوزراء حمزه يا اريما كلي وري محمد لكيمان ايو ورمي دكتور عبد الشكور هاجر عبدالله محمود و هو كميد يحيى سياسيينتا كسو جيدا جوبلان اسلام ماركاسنا 12 سنه او دنبيه كنولا بونتلان waxa uu ka hadlayaa wareysigan gaarka uu sii warbaahinta daljira xaaladda gobolka Sool
موشين لشاقين لوجود بيروزرة الصومالي يا حمسة عبد برة يا حرير كحمادي يا شبلان يا بنتلان دورشوين كبنتلان يا قفي عد يا أريمة أمني قد ذلك ورئيس كان أيوك قال لي أريمة بطن وحساس يا مرك ورب الحالات ده قبل كسول ولا سعتا بري بري قدام بيجي معمول كسمال اللان إيادات كأس سي أيه دجال كود جرا بل مرك ورا أريمها سمال اللان إيو أس سي بل حالات ده قبل كسول فافاين كبيشوا عرفت يا ركتي هذا أوري هذه أقدر ما تنتهي بدان سياسة الصومالية iyo midigeeska afrika iyo kuwa maamul goboleedyada iyo arrimaha hadda taagan baa inaan ka hadalnaa jeclaaday inoo suurto gasho waqtigu nagu simo laakiin sidaas sheegtay waxaa ka hormaraynaa arrimaha gobolka sool ICC khaatumo arrintaasi waa arrin muddo dheer soo jirtay soomaali waxa ku maamada deriga maxaa ka keenay kulayd karka ka keenay waa kulaylka arrintaasi waxay ahayd arrin siyaasadeed oo muddo soo jirtay gobolkaas ka soo jirtay iyo tabashooyin ay shacabkaasi tirsanayeen shacabkaas ayaa muddo tirsanayay maxaan ku dhahay dhibaato marka dhibaatadaas shacabkaasi waxa weeye dhibaatadaas waa la xalin waayey mid dhaqanna waa lagu xalin waayey siyaasadna waa lagu xalin waayey sidaa daraaddeed waxay sababtay in shacabkaasi ay ka caamo dalku wuxuu noqday maamulo iyo qabiil uu noqday cid walbana waxay ka tashatay jiritaankeeda iyo sida u noolaan lahayd inta qaran la xoog leh oo xariifka marka la dib isu taagayo la helayo sidaa daraaddeed mar haddii qarankii burburay qoys qoys ma xukumi karo marka waa si inay tashadaan wargu waa tashaday laakiin adigu ma tashan kartid qofna laguma san dullayn karo sidaa daraaddeed shacabka ICC iyo daraadadooda iyo dhaqankooda waa in ay u madax banaanaadaan taladooda شعب الصوماليات لا انتي الهي اشبغي او ميل قوة النور اما الدقان دي فكوالا وو حقوق اما اللواء خدمو او قوة الصعون كرا اما دادكو بالآلم قد قوة الصعون كرا يشيك يو عالمو يو حنسلو كلي هاي قوة الصعون كرا طبعا مامل قسمال الان وحقوق دوليا ان حدود انجلسكا اي شاوية سين قوالاس ايجا كتر سيهين ارنتاس انجلسكا او maalmihii u dambeeyey aad iyo bilihii ugu dambeeyey soomaalila ka hadlayeen see lagu xalin karaa walaal ingiriiska wuxuu ahaa gumaysteer waddanka kusoo duulay oo xoog ku qabsaday xooggaana lagaga kiciyey xorriyadda soomaaliya xoog baa lagaga qaaday barya lagagama qaadin nin lasoo gumaystay oo dalka nagaa ka horaysanay xuduudi uu dhigay baa shaqaynaysana cid la ka yeeli mayno cidaan ka yeelayna ma jirto mana shaqayn karta xuduudi ingiriisku kama shaqayn karto meeshan wax lagu faanana ma aha wax lagu hadaadana ma aha wax qof siyaasiya oo soo hadal qaadana ma aha lixdankii baan xorriyadda ka qaadanay ingiriiskii iyo talyaanigii dowlad soomaaliyeed oo mid aan dhisanay qarankii waa burburay mar hadduu burburayna qoys qoys ku amar taaglayn karaa hadda ma jiro shacabka soomaaliyeed inuu dib heshiisiintiisa iyo brosesska nabadeed ee hadda u socda iyo dowlad iska soomaaliya uu ka wada tashado waxa la soo ogol yahayna la wada qaato uma shaqayn kare khasab marnaba ma uu shaqayn karo marnaba khasab ma shaqayn karo xuduudda ingiriiskuna ma shaqaynayso uma shaqaynayso ma aha soomaaliyana kama shaqaynayso soomaaliya wuu ka harowday ingiriiski wuu ka harowday marka xalkana waxaan leeyahay nabad buu ku jiraa xalku nabad buu ku jiraa waan leeyahay waa in la wada hadlo nabad lagu dhameeyo wixii dhacay wadaceen xaaladaa todobadooda la qabtaa marka waxaan isleeyahay caqligu inuu shaqayn doono ayaa rajaynaya inuu caqligu shaqayn doono rajaynaya oo odayga muusana uu taraajiri doono insha allahu tacaala gadaal in badan buu soo arkay muddo dheer buu ku jiray afartan sanaha mid shukayana uu soo galay mid galkiisi qarankana wuu galay ka
حدنا مدة وحنا كتيرة إسلا الدول كي ومرحنا وقاعها ومرحنا ذلك الشيء جنعي يعني بركة وضعي وحيرا دائمين ويا أرقنده وكل بيضون تقوى ترى حين صغيرا يا إلي ترى حين أي صغيرا يا أي كد أيام باقورة تريلا وياي عبد شكور دعوه الدكتور هاجر وحكمت هاي سياسيين تكسو جيدا تشبلان نوري 18 سنه ودن بينا كسغنا بنتلان ان وهذا لا يحرير كي تشبلان يا بنتلان واي هوره وناكسنا اد وهاد دوليتا ارماسي او اد ان اكور غشاي او اد انديساي بل يدنا ان محاد حوغا نغا سين كرتا حرير كي تشبلان يا بنتلان ودخيه أنا أقول لك runtii abaal weyn bay ku leedahay Puntland Jubaland ee amarkii laga eego waa dad runtii aad isu soo caawiyay haday siyaasad ay tahay iyo haday shacab tahay iyo haday siyaasiyu tahay marka anigu siyaasadu kulli waa wax dhib badan waxaan idaa saaxiib joogta maraha ee dan joogta abay leedahay laakiin anigu waxaan aad iyo aad u jeclaa xiriirka Jubaland iyo Puntland inuu shaqeeyo haddana waxaan jeedinayaa in dib loo soo celiyo weliba anigu aan qayb ka noqono in sha Allah tacaala aniga dadka aan isku aragtida ka nahay arrintaas inaan maaragtay qayb ka noqono inaan soo celiyo xiriirkii daacad ah ee walaalnimo ee soo jireenka ah sidee lagu soo celin karaa marka xiriirkaas ee isu tanaasulaa lagu soo celin karaa xiriirkaas ee isu tanaasulo oo qabuulinida iyo sankaabi la iska daayo ayaa lagu soo celin karaa labada shacab gudaha shacabka Soomaaliyeed ma kala maarmo gaar ahaan labada shacab ma kala maarmaan abaal bay isku leeyihiin runtii aad u weyn weliba waqtiga adag waxaan leenahay Axmed Maxamed Islaam dib u xasuuso xilliyadii adkaa ee shacabka Puntland iyo dowladda Puntland iyo siyaasiyiinta Puntland ay ku soo garabistaageen dib u xasuuso oo garo meeshii laga soo qaaday iyo haadaanihii lagala soo baxay garo ayaan leenahay waayay dabcan waxaan kula rabaa inaan ku weydiiyo xaaladda siyaasadeed ee dalka waa la socotaa adiguna hadda saxada siyaasadeed ku soo beertay xaalada siyaasadeed siiba xaaladaha amni iyo tan kale ee horumarneed ee xaalada Soomaaliya siiba howlgalada ka soo dhagoola dalka iyo soo aragtaa iyo dadaalada madaxweynaha Soomaaliya uu wado walaalle qorsheyska dowladnimadu waa tilaabo waa socod barab si fiican buu socdaa laga soo bilaabo ilaa dowladda xaqta ila dowladdii indagaati ee abdullahi ismaalow gaxaystay iyo dowladdii ka dambeeyay ee gudaha lagu dhisay sheekh shariif iyo maxaa ku raaxay xasan laba jeer soo maray iyo maxamed cabdullahi farmaajo runtii proseskaasi waxay u socdaa si maaragtay tilaabo tilaabo ah dowladnimada iyo maxaa ku raaxay dhaqaalaha iyo diin xasinta iyo si fiican bay u socdaan waxaan anigu ku talinaa mar walba soomaalidu waxay ku wada socon kartaa wada roobdal ee hoos wada hadal way Soomaalidu ku wada socon kartaa iskuma maqulin karto haddaan usoo laabto arrimaha aad taagan haddana waa ninkii ugu nasiibka badnaa oo laba jeer kursiga hela madaxweyne xasan waxaan aad uga filaynay garamkii hore khibraddii uu ka qaatay inuu garamkan uu la soo bixi doono laakiin dib waxaad moodaa garamkii hore nidaamkii dowladdu soo ay caanka ku ahayd ee mooshinka la dhihi jiray inay durba ay soo baxayaan baad moodaa arrintaasna runtii wax fiican ma aha sharaf ahaan uma fiicna madaxweynaha uma fiicna dowladnimada uma fiicna baarlamaanka uma fiicna mooshinkana wadagta shanta sana dowladdii maxaa cabdullaahi farmaajo waa laga nastay runtii si kastaba ha looga nasto waa laga nastay marka anigu waxaan aaminsanahay mooshinkana in mas-uulka badan bay yahay mashruuc dhaqaale lagu sameeyo oo xaarana oo laamish lagu qaato hantida qaranka lagu qaco in yahay baan aaminsanahay marka ayadana mooshinadaasna in aan lagu degdegin baan ku talin lahaa oo loo kaadiyo oo waqti la siiyo dowladda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa ee waqti la siiya ayaan ku talin lahaa xagga nabadgelyada waxaan ku talinayaa in wada hadal wax lagu dhameeyo waa adduunku xoog keliya la iskuma maqooniya wada hadal baa ayaa nabad keena marka aan wada hadalna waan heshiino
وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك أن لما أظن مر وبكل ما رأيت أفكرتني ولماذا يلا بحد نانسى أدي أدنى صدويني وحنا لا وعشر البرن كان المعمول هذا كله أنت صدق عن كل ما أتصل صلاة أما لقي لا أتصل صلاة ماشي الفلي البيالين لكن حن جين وحن حن أدي أد أروف حسنا إلى يحيصو وضو خد يشمرن أيبر أي كبر لسان كران معمول هذا كله أي تقدر ينكران وحن سيد عرب صدويني برنامج ك doorashooyinka dawladda hoose iyo xisbiyada waana qaabka kaliya ee fursad ku heli karaan dadka daneeyay siyaasadda iyo dhalinyarada waana qaabka kaliya ee ku soo bixi karaan dadka karti galay haddii xildhibaano noqoto haddii wasiir noqoto haddii maamul noqoto haddii xildhibaano go'aan noqoto waa dadka tayada leh qaabka kaliya ee ku soo bixi karaan dadka tayada leh waana siyaasadda kaliya ee cadaalad ugu dhow haddii aad ku fiirsato doorashooyinka tijaabada ah ee saddex degmo oo fayin qarqo iyo ay ka baxsoomay waxaa dhacay in nin iyo gabadh iskaga soo baxaan waxaa dhacay laba walaal inay ku soo baxaan doorashada xildhibaano wada noqdaan waxaa dhacay inay dad yimid Puntland oo meelo kale ka yimid inay ayadana maartay ay doorashada ku soo baxaan aad iyo aad baan ujii arrintaas ugu faraxsanahay inay Puntland tahay maamulka jiri ah ee Soomaaliya ay ka wada shaqeyso xitaa siyaasadeeda iyo ciidamadeeda ay joojiyeen waaye adigoo aad maasan ugu dambeyn shacabka ku dhageysanaya ku daawanaya farriinta la wadaagi lahayd adigoo fursadan ka faa'iideysanaya maxay tahay farriinta ugu dambeysa ee la wadaagayo waxa weeyaan in dalka la jeclaado gudniyada laga shaqeeyo akhlaaqda in laga shaqeeyo madaxda in la toosiyo ee aan la caayin loona duxiyo qof walbana wixii uu hayo aqal iyo talo iyo maskax iyo dhaqaalaha inuu dalkiisa iyo dadkiisa ugu horo farriinta ugu dambeysa waa sidaas gudahan dhegaystayaal inta ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka caawah iyo daljir barnaamijku waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta daljir ee magaalada gaalkacyo anigoo madar ayaa idinla socodsiinayay inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno haddii ilaah idmo sidaa iyo nabadgelyo